waxay caawa ii tahay aniga sharaf inaan xafladdan qabanqaabada tartankan oo soo jiray 19 sannadood inaan caawaan idinkala soo qayb galo. Aniga oo idinkaga yimid gobolka Ontario, waxaan arkaa delegation ballaaran oo caawa iyana ka yimid Toronto oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Yaxye Mire. Waxaan kaloo runtii aniga mahad gaarayaa Mukhtaar Cuti oo isaga laftigiisa degan xaafadda aniga laga doorto oo maaragtay aan matalo baarlamaanka gobolka Ontario. Dabcan kobcinta afka Soomaaligu waa muhiimad gaar ah ayay noo tahay. Halkaana waxaa ugu horeeya wariyaasheena idaacadda Voice of America madaxa Cabdiraxmaan Yabarow iyo BBC-da walaalkeen Siyaad Saalax. Waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa madaxda halkan igu marti qaaday sida Bashiir Geele iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio. Walaalayaal, mudanayaal, aniga waxaa lay doortay 10 bilood ka hor baarlamaanka gobolka Ontario. Waxaan ka tirsanahay xisbiga NDP, New Democratic Party. Waxaan filayaa Mareykanka waa qayb ka mid ah, baan filayaa inay tahay xisbiga Democratic-ga. Maxaa yeelay xisbiga Democratic-ga waddankan waa umbrella weyn. Xisbigii aan ka tirsanahay waxa aanu runtii aanu indhaweydbaba aanu ahayn mucaarad xooggan oo runtii hor istaagay ajendahan aad idinka laftigiina halkan aad ka aragteen oo madaxweynaha Mareykanka Trump uu ka wado. Sidaasoo kale halkaa waxaa ka jira premierka Doug Ford oo runtii ajendihiisa laba arrimood uu ku soo koobmay. Ta koowaad, in wixii manaafacaad leh oo dowladda dadka u adeega in ay doonayaan inay ka dhigaan hanti dad gaara ay leedahay. Taana waad garan kartaan wixii dadka ka dhexeeyey marka dad gaara ay yeeshaan, dadku markaa ma awoodi karayaan, iyo adeegii dadka in way markaa ay jaraan. Taasna waxa weeyaan ma aha arrin aanu u dulqaadanayno, waanana kaga dhex dagaalamaynaa baarlamaanka Ontario. Dabcan magaalada Toronto waa magaalooyinka waxay ka mid tahay waqooyiga Mareykanka ugu waaweyn, waa magaalada afraad ee waqooyiga Mareykanka. Marka laga reebo New York City iyo Mexico iyo Los Angeles, dabcan Ontariona waxa weeyaan Torontona waxa ay tahay caasimada baarlamaanka gobolka Ontario, sida ay Columbus ay u tahay caasimada state-ka Ohio. Xaafadda laga doortay waxay ku taalaa waqooyiga qayb ka mid ah Toronto. Waxa aanan anigu aan ahay xildhibaankii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee laga doorto baarlamaanka gobollada Ontario. Taana waxa ay sharaf u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Ontario. Dabcan waxa aan kaloo aan ahay qofkii muslimka ahaa ama madooba ee sidoo kalena ugu horeeyey isla xaafaddaas laga doorto, taas oo ah muhiimad gaara, maxaa yeelay xisbiga aan ka tirsanahay New Democratic Party-ga ama NDP-da hogaaminaya Andrew Horvath waa markii ugu horeeyey ee aanu doorano dad u eg dadka gobolka Ontario degan, dadkaas oo ka kooban qoomiyada ballaaran. Waana markii ugu horeeyey tiro xooggan oo ah dadka madowga ah oo Soomaalidu ay ka mid yihiin in baarlamaanka loo doorto. Halkaas oo runtii waa markii ugu horeeyey ee la abuuro Black Caucus
oo markaas dhammaan xildhibaanada la doortay xisbiga ee ka tirsan ay tahay markii ugu horreysay ee aanu ka wada xaajoon karno arrimaha khuseeya dadka madow ee qoomiyaddeennu ay ka mid tahay, hadday noqon lahayd arrimaha caafimaadka, dhaqaalaha, iyo arrin kasta oo markaa saameyn gaara nagu leh. Taasna waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Ontario uu arrintaas oo u aqoonsado. Marka waan ku faraxsanahay kokaskaasna inaan ka ahay qof ka mid ah qoomiyaddeennana ka tirsan. Waad la socotaan, dhibaatooyin xooggan ayaa ka jira marka loo eego dhallinyaradeena, khaasatan dabcan gobolka Ontario. Si gaar ah waxaad arkaysaa dhallinyarada oo booliisku iska joojinayaan oo ay leeyihiin waxaa loogu yeero profiling ama carding ama street checks. Taasna waxa weeyaan mid ma aha oo keliya in booliisku ku joojiyo, laakiin inuu wixii macaamilada oo adiga kugu saabsan inay ururiyaan oo ay ku kaydsadaan meel gaara, taasoo markaa loo isticmaali karayo si khaldan. Taan waxaanu doonaynaa inaanu ka mamnuucno gobolka oo aanan sinaba aanan dadka si gaara aanan loo weerarin. Dabcan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dhallinyaradeennu waan garan karnaa waxa ay joogaan dhul qurba ah, waxa ay arki karaan muhiimadda ay leedahay barashada afafka kale, khaasatan ma aha keliya afka Soomaaliga, laakiin barashada afafka kale ee dadka kale ay ku hadlaan faa'iidooyin badan ayay leedahay. Khaasatan anigu markii aan ku jiray doorashada, waxa aan runtii aan ka faa'iiday aqoonta aan u leeyahay afka Soomaaliga, maxaa yeelay dad badan oo waayeel ah oo aanan si kale aan kula hadli karaynin oo dadkeenna ah way ii sahashay inay aaminaan in afkooda aan kula hadlo. Haddii aanan Soomaaliga aanan ku hadli lahayn way adkaan lahayd inay fahmaan. Waxay odhan lahaayeen ma garanayno, waa mid Eritrean ama waa Ethiopian ama waa qof qalaad. Marka taasna waxa ay ii sahashay in ay aan ka helo kalsooni buuxda. Sidoo kale anigu waxaan ku hadlaa afka Talyaaniga, maxaa yeelay Talyaaniga anigoo yar baan ku noolaan jiray. Markaas markaan dadka waaweyn ee Talyaaniga aan af Ingiriiska garanayn aan kula hadlo, iyaguna aqalkooda igu marti qaadaan, shaah bay siiyaan, cappuccino, espresso way soo dhaweeyaan, iyagana waxaan ku hantay inay codkooda ay siiyaan. Marka marnaba kumaad khasaaraysid barashada afkaaga hooyo iyo barashada afafka kale. Sidoo kaleba mar walba waxa aad baranaysaa dhaqankaaga, dhaqanka dadka kale, iyo faa'iidada ay leedahay in aad mararka qaarkood aad ku fikirtid af kale adiga oo maaragtay dhaqankaas keliya markaa matalaya. Faa'iidooyin fara badanna waa ay leedahay marka maaragtay researchersku ay ka hadlaan dhallinyarada yaryar ee ku hadla afafka kala gedisan. Waa ay ka maskax badan yihiin, ka firfircoon yihiin, maadooyinkoodana waa ay u sahlan tahay inay maaragtay ay klaaskaas ay noqdaan dadka ugu horeeya ee maaragtay faa'iidooyin fara badan ay ka helaan. Dabcan waxa ay kor u qaadaysaa maskaxdaada, waxay ku siinaysaa awood baaxad weyn leh, waxa ay kordhinaysaa maskaxda, waxa ay ku abuureysaa in aad maaragtay aad samayn kartid waxyaabo kala gedisan ama multitasking, adigoo markaa ku fikiraya marna afkaaga, marna af kale, marna maaragtay maadooyinka markaa aad baranaysid. Sidoo kalena waxay qayb ka qaadanaysaa inaad maaragtay samaynta decisionada mararka qaarkood. Marka mar walbaba kor waxay u qaadaysaa academic grade-kaaga, maxaa yeelay waa aad kaga fikir badnaanaysaa ardayga ku hadla afka keliya. Marka taasna daraasadooyin fara badan laga sameeyeyna waa ay qeexayaan faa'iidada ay leedahay. Marka sidee bay markaa dhallinyaradu ay ku baran karaan afka hooyo? Runtii walaalaha Soomaalida ee Maraykanka waad nagaga horeysaan
in jaamacadaha afka Soomaaliga lagu dhigto ardayduna ay maaragtay halkan magaalada laftigeeda University of Ohio State University waxa ay leedahay maadooyinka barashada afka Soomaaliga marka taasna waxa ay sahlaysaa ardaygu isaga oo maadooyin kala baranaya in uu marka afkii oo uu marka uu baran karo khaasatan afafka sidoodaba waa scientific scientific kana sala socotaan waxay leeyihiin qawaaniin iyo sharci la raacayo marka aad fahantid marka way ku fududaanaysaa in afkii aad u aragtid mechanically ama maarte structurally ay ku fududaato marka en marka dabcan sidoo kale Ohio University oo iyana ah magaalada Athens la yiraahdo iyada laftigeeda wax badan ayaa afka Soomaaliga lagu dhigi jiray sidoo kale magaalooyinka isteejada faraha badan ee idin dhow waa ay leeyihiin annaku hadaanu nahay reer Canada arintaas waanu ku dambeynaa dabcan waa inaanu xoog fara badan saarnaa sidii loo xoojin lahaa barashada afka Soomaaliga jaamacadaha Canadana aanu maaragtay ka iibin lahayn sidii afka Soomaaliga loo baran lahaa marka markale walaalayaal aad iyo aad u mahadsantihiin qabanqaabiyaasha tartanka Columbus Indoor Soccer Tournamentna si gaar ah ayaan idin mahadcelinayaa dabcan waan joogaa Brito beri dambe ilaa iyo xadda marka hadii aad wax su'aalo qabtaan ama aanu fikrado isdhaafsan karnana waan idin la joogaa aad iyo aad u mahadsantihiin thank you very much adeer thank you